waxaanu ka odayaalahaan degmada Yubbe, waxaanu ku wareejinaynaa guurtida Soomaaliland maxbuusyada saddexda ah oo magacyadooda aanu xaadirinayno ayaanu ku wareejinaynaa galabta oo salaasa ah. Xafladdu sidaasay ku salaysan tahay oo madal annagu waxaan nahay dadka Soomaaliland u go'ay oo aan waxba ka sheeganay ilaa waxqabadlaan nabadgelyada wax nagala qaban haddii alla cadaal kalimaanu kaba aanu helin. Maanta odayaashaasi waa mahadsan yihiin warkii oo dhan iyagaanu siinay, wixii aanu ka cabanayna iyagaanu u sheegnay, dadka xilxidan oo dhallinyaro iyo waayeel bale iyagaanu kala hadallay. Nabad inaanu doonayno oo weliga aanu doonayno Ilaahay nagu og yahay oo aanu dhaqan iyo hidaba u lahayn, waanu faray inaanu diyaar noogaga sheedii taallo, inaanu gar diyaar u nahay Islaamiyeed, garbixintii nahay inaanu meel kasta ugu dhaadhacno ugu tagno nabadgelyada. Taana waa faray, waa ogyihiin. Haddii wixii ay arkeen iyo waxaanu faray ay wax naga haglayaan waa dhulkooda iyo dhaqankooda. Bacdigeeda annagu intaa in badan waxaanu u fadhinay nabadgelyo. Odayaashayadu waxay ku dhammaayeen hadday salaadiin tahay suldaanka, boqorka, cuqaasha, nin garbeedka, guurtida, aqoonyahanka. Waxaa marag ay nooga yihiin reer Sanaag inaanu in badan fadhinay degmada Ceeri Gaabo. Arrintan dambe oo shaqaaqada oo ka dhacday markaanu in badan dacwoonay annagu nabadda ina ma jabin oo annagu haddaan ka odayaalnahay waxba kama ogeyn. Niman dhallinyaro ah baa meesha hawshaas iyo nimankii meesha joogay oo meesha dhisayay oo iyana ciidan halkaa ku diyaarsanaa in badan bay noo sheegeen in meesha dhismana ka soconayo ciidanka dhinaca ka Muuse Ismaaciil uu dhinacooda u soo gudbay oo marar ay rasaas rideen oo u yimaadeen oo qolada iyo aanay la hadlin. Shaqaaqada halkaa ka dhacdayna annagu iyagaanu u tirinaynaa. Maxaabiistii lagu qabtayna waanu soo gudbinay. Waxaanu aanu caalamka u sheegayna inaanu annagu nabad diyaar u nahay, nabad baanu diyaar u nahay, nabad baanu diyaar u nahay. Nin walbana saasaan ku wargelinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Malmiidiyaha ka hadlayo lahaa Puntland baa meesha ka dagaalamaysa. Sidan meesha la yiraahdo waa goob Soomaaliland. Waxaa tegay taliyaha qaybta, waxaa tegay taliyaha booliiska, waxaa tegtay maxkamadda. Waa meel maamulkeedu uu yahay maamul Soomaaliland. Wax Puntland oo ka dagaalanta ama ciidamo Puntland oo jooga ama wax Puntland khuseeya oo shaqo kulama jirto. Waxaa ka markaanti oo ka mara kici doona saraakiish ciidamada Yubbe degan ayaa ka markaanti kici doona. Cambaaraynta noocaasa baan ka hadlayaa. Inaan Puntland meesha ka dagaalamin laba beelood oo walaalaa oo derisa oo isdhala oo iswaabtiya ayaa isku qabtay meesha. Iyaguna insha allahu intii ugu horreysay nabadgelyada waa annaga halka ka bilownay, golihii guurtidaan ugula joogta. Inta dambena insha allahu si khayr leh ku dhammaanaysa. Waxyuur halkaasi aad la mahadlelin inuu ku aadan waayeelkii waxgaladkii bulshada deegaanka Yubbe halkaasi kasoo kala jeediyey taliyaha qaybta ololka taliska guud ee ciidamada qaranka Soomaaliland Agaashaale Sare Cabdillaahi Ibraahim Xasan iyo guddoomiyaha guddidaasi nabadaynta xildhibaan Axmed Daahir Jirdiye iyo xildhibaan Xasan Cumar Axmed iyo xildhibaan Muuse Ibraahim Aw Nuur, waxaana ay dhammaantood ay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay nabadgelyada, iyagoo dhinaca kalena baaq cod dheer u soo jeediyey labada beelood inay wadahadal ay ku dhammeeyaan arrimaha khilaafka dhex taagan. Marka odayaasha hadlay ee reer Yubbe iyo kuwa aan hadlin, kuwa jooga iyo kuwa maqan, dhammaantoodba horta aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa hawsha ay qabteenna waan ku ammaanaynaa. Ta kale ee labaad, halkan aynu joogno ciidanka qaranku wuxuu deganaa sanad iyo bilo. Degmada Yubbe waa degmada ugu shaqaaqa yar ee ciidan iyo dad deegaanka oo isku yimid oo intaa wada degeni ay wada deganaadaan aan dhibaato ka dhicin badani. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inaan sii socono. Hadal uu sii soo qaatay ninka la yidhaaha guddoomiyaha degmada Cismaan ayaa waxaa ka mid ahayd eedo badan oo laga sheego degmada, waxba kama jiraan eedaha. Haddii la rabo in wax la sheego, nin Soomaaliland wax ka sheeganaya ama naceeb ama aan rabin inuu ka mid noqdo oo badan baa jiro Hargeysaba qaar baa jooga. Laakiin haddii taasi jirto in degmo yar oo halkan weliba intaasoo ciidanay degantay Soomaaliland la xadanteeya, wax aad u qurux badan maaha.
degmada iyo ciidankeedaba aad baan u soo dhaweynaynaa runtii waanan amaaneynaa qodobka kale aan ku soo dhaweynaynaa waxa weeye golaha guurtida haddii aad u timaadeen hawshan ilaahayna idiin suurto geliyey ma hadda ugu badanna degmada yuba ay leedahay annagu yuba aan ka mid nahay waxaan rajaynaynaa waajibaadka iyo codsiga odayaashu idiin dhiibteen intii aad ka qaban kartaan iteelkiina inaad ka qabataan codsiga iyagu wuxuu ahaa aanu degmada yube odayaasha iyo cuqaasha weydiisanay laba qodob labada qodob waxay ahaayeen mid ka hore inay nagu soo wareejiyaan inamadii halkaas gacantooda ku jira inay nagu soo wareejiyaan qodobka labaadna waxay ahaad inay gogasha wadahadalka ay soo fadhiistaan labadaa qodob baanu haddaanu guurteennahay ula nimi labadii qodobba si sharaf leh ayay noola qaateen waxaanu imika halkan ka sheegaynaa inay diyaar u yihiin inay gogasha nabadda soo fadhiistaan inay wixii shaqaaqay halkaa ka dhacay ay miiska wadahadalka ku soo fadhiistaan ay ku dhammaystaan dhinaca kale waxaanu halkan baaq uga direynaa inay iyaguna sidoo kale soo fadhiistaan gogasha in la wada hadlo wax wadahadal ku siman in cirka loo tuuraa ma wanaagsanaa salaanka bacdi annaga oo ah golihii guurtay jamhuuriyadda somalilan halkan waxaanu nimid nabadgelyada shidan arrinteeda in badan cirka baanu joognay halkan haddaan nimina waxaanu nimid shaqaaqadii u dambeysay ee ka dhacday ee saddexdaa nin ee maxaabiista lagu qabtay ayaanu u nimid maxaabiista inaanu nabadgelyada darteed kaga howlgalay suldaanka iyo boqorka iyo cuqaasha iyo degmada yuba oo dhan waanu wada howlgalay si waa nagala shaqeeyeen ilaa imaaday ka gaadhe waana ku salaamayaa galabtana waa nagu soo wareejiyeen waxaynoogu dareen waxaanu diyaar u nahay nabadgelyadii shidan inaanu usoo fadhiisanno oo aanu ka xaajo qaadanno bay maxaabiistaana noogu wareejiyeen annana ay nafareen qolada kalena sidaa xildhibaanku sheegay waxaan leeyahay idina walaalayaal miiska wadahadalka kaalay marka koowaad waan idinka guddoonnay maxaabiistii aad noo dhiibteen mar labaadka waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa baaq guud ahaan gobolka sanaag ah oon leeahay dhammaan beelaha dega gobolka sanaag waxaan ugu baaqaynaa nabad inay nabadda taageeraan nabadda qaataan nabadda ka shaqeeyaan gaar ahaanna labada beelooda walaalaha ah ee shidan isku haya waxaanu leenahay sidaa imika beeshaasiba sheegtay garabka garab sare iyo beesha kaleba waxaan leenahay walaalayaal miiska wadahadalada ku soo dhowaada xabad joojinna sameeya dowladda iyo dadkiinnii iyo golihiinniiba waa idiin dhex waanan idiin joognaa waxaanu leenahay miiska wadahadallada oo caqligu ha shaqeeyaan leenahay intaa ka bacdi aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxda ciidanka qaranka ee degmada yuba jooga sida fiican ee nabadgelyada ee beesha iyo degmaduba uga mahad sheegatay wada shaqayntooda iyo amnigoogaba aad iyo aad ba iyagana ugu mahadnaqayaa cali aadan daahir telefishinka caalamiga home cable t v degmada yube ee gobolka sanaag qolqolada naga dhaafay